wanaagsan idin lahaan tiin badaa wadiyaal meel kasto aad naga daawanaysaan iyo waqti kasto aad ku sugan tiin ba waxaan idin leenahay wacan oo wanaagsan waxaan ad ku soo dhawaata markale iyo waliba barnaamijka wargeysadu waxay qoraan oo ka daawataan telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland habeen walba xilligani haddii aan daawadayaal soo qabto xubnaha aan ku soo qaadan doono barnaamijkan wargeysadiya habeenkan caawa ku ugu door karoon leh ayaa waxay yihiin xukuumadda Soomaaliland oo sheegtay inay Turkiga ka wada hadleen in la soo horumariyo wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa kale oo ku soo qaadan doonaa shirki midowga Afrika oo maanta la soo gabagabeeyay iyadoo ayaamahan bahalkaasi lagu xusayay kontan guuradii ka soo wareegtay markii midowga Afrika la aasaasay iyaduna waxaan ka madnaan doonaa meesha xubinta aanu kaga hadli jirnay ciyaaraha Lampard oo rajaynaya in John Terry uu raaco wadadii uu isagu raacay taasoo ah baaleeri inuu heshiis cusub la saxiixdo kooxdaasi Chelsea xubnahaas iyo xubno kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal intaan ku gudbin jirnay barnaamijka wargeysada waxa quraan ku soo qaadan doonaa ee nagu soo dhawaada daawadayaal dan daawadayaal soo qabta xubinta ugu horeysa barnaamijkeena wargeysiga habeenkan caawa ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa wargeyska geeska Afrika ayaa cadadkiisa maanta soo baxay oo ahaa 1763 ayaa bogiisa hore waxa uu ku soo qaatay xukuumadda Soomaaliland oo sheegtay in ay Turkiga ka wada hadleen in la soo horumariyo wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ay la lahaayeen hadaba daawadayaal sidaasi waxa qoray wargeyska geeska Afrika isagoo amurtaasi ka falan qoonayna waxa uu ku bilaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar oo shalay hortagay mudanayaasha golaha guurtida ayaa sheegay inay dawladda Turkiga ka wada hadleen hindisaha in wareegga labaad ee wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee Turkiga la qabto bartamaha bisha June ee fuday nagu haysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay diyaar u tahay in wada hadallada lala sii wado dawladdaasi Soomaaliya inkastoo madaxweynaha Soomaaliya ayaa yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta dawladdiisu ay jabiyeen qodob dhigayay in la iska ilaaliyo hadallada xanaf kale wasiirka arrimaha ka hadlayna waxa uu yiri waxaanu aqbalsanahay inaanu muddo 9 maalmood gudahooda aanu isugu nimaadno dawladdaasi Soomaaliya oo aanu ka wada hadalno waxa kale oo 2 maalmood ka hor hargeysan ugu yimid ayaa uu yiri safiirka dalka Turkiga waxaanu ka warabay mashaariicda Turkigu halkan ka wado waxa kale oo xukuumadda uga waramayay mashaariic cusub oo xukuumadda Soomaaliland hore uga dalbatay Turkiga halka ay maraayaan waxa kale oo aan u gudbinay codsiyo cusub oo xagga horumarka ah in nalaga taageero oo aanu dawladda Turkiga ka dalbanay marka hawlaha Turkigu uu halkan ka wado waa kuwa aanu ku faraxsanahay oo waa sidii meelo dalka ka mid ah biyo loo gelin lahaa xagga tacliinta ee ay inaga caawinayaan iyo dhanka caafimaadka oo aanu ka dalbanay ayaa uu yiri wasiirku wasiirka khaarajiga Soomaaliland waxa uu sheegay in safiirka dalka Turkiga ay ka wada hadleen in shirka Soomaaliya iyo Soomaaliland la qabto bisha June iskuna raaceen in laga wada hadlo marka taa laga yimaado waxa uu noo sheegay in dawladdiisu ay diyaar u tahay martigelinta wareegii labaad ee wada hadallada labada geesood waxaanan isku raacnay in laga tashado in bisha June bartankeeda amaba dhammaadkeeda ay wada hadalladu mar labaad dib u bilaabmaan oo aan annaga iyo Soomaaliya ku kalanno Turkiga arintaas waa arin u baahan in labada dal iyo Turkiguba ku heshiiyaan laakiin arintan hindisa ahaan baa looga hadlay aniguna waxaan halkan ka cadeynayaa inaanu danaynayno in wada hadalladaasi sii socdo oo aan la sii wado dawladda Turkigu waxay soo jeedisay in bisha June bartankeeda iyo dhammaadkeeda ay ku habboon tahay wada hadalka labada dhinac oo wixii iyaga dhankooda ku xidhnaa xaggooda ay diyaar ka yahay ayaa uu yiri wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo warbixintan wargeyska geeska Afrika ka qoray haddii aanu daawadayaal xubintaasi intaasi kaga nimaadno shirki midowga Afrika ee ka socday
magaalada Addis Ababa ee xarunta midowga Afrika oo lagu xusay kontor guuradii ka soo wareegtay markii midowga Afrika la aasaasay ayaa xaruntaasi maanta lagu soo gabagabeeyay. Haddaba daawadayaal, mar kale amurtaasi waxaa ka hadlaya waxna ka qoray wargeyska Geeska Afrika. Shalay oo ku beegnayd kontor guuradii aasaaskii ururka midnimada Afrika ee hore loo oran jiray OAU ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay dabaaldegyo lagu xusayo maalintaasi. Ururkan oo ay ku bahoobeen 4 iyo 10 dowladood ayaa la aasaasay bishii May sanadkii 1963. Hase yeeshee waxaa ururka magaciisa la bedelay 26-kii bishii May sanadkii 2010. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa waxaana loo bedelay African Union. Dabaaldegyo lagu xusayo 10 sano guurada ururka midnimada Afrika ayaa ilaa shalay ka socday magaalada Addis Ababa oo ah xarunta guud ee ururkaasi, waxaana xafladda ugu weyn ee xuska ka soo qayb galay in ka badan 100 madaxweyne. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Hayle Mariam Desalegn ayaa furay shir madaxeedkan Afrika oo ku aadan markii la aasaasay ururka midowga Afrika. Waxaanu Mr. Desalegn sheegay in kulankii 10 sano ka hor ka dhacay Addis Ababa in uu ahaa bilowdigii dadaalkii loo galay xornimada dhaqaalaha iyo bulshada Afrika. Xarunta midowga Afrika iyo magaalada Addis Ababa ayaa laga dareemayaa inuu jaro dareen aad u fiican, kaasi oo ay keentay dhaqaalaha qaaradda ee kordhaya, iyadoo dalalka Ruwanda, Sierra Leone ay ka soo kabanayaan dagaalo muddo dheer socday. Shirkan ayaa la soo gabagabeynayaa maanta iyada oo shirkan uu khuseeyo xuska 10 guurada aasaaska ururka midowga Afrika. Wargeyska Hatuf ayaa cadadkiisii maanta soo baxay oo ahaa 3,299 waxa uu ku soo qaatay bogiisa nasashadana uu ku soo bandhigay. Maxkamad xukuntay inaan la baahin sawiradii markii la dilay Usama bin Laden. Haddaba daawadayaal, sidaasi waxaa qoray waxna ka yidhi wargeyska Hatuf isagoo ku qoray bogiisa nasashada wargeyska aynu jaleecno. Daawadayaal, maxkamadda rafcaanka ee federaalka Mareykanka ayaa 3 toddobaadkii hore xukun ka soo saartay in aan la baahin sawiro waaweyn oo ah 10 sawir oo muujinaya dilkii Usama bin Laden iyo meydkiisii sida uu eekaa. Xukunkan ay soo saareen 3 garsooro oo ka tirsan maxkamadda rafcaanka degmada Colombia ayaa lagu mamnuucay codsi ka yimi kooxaha sawiradan hayay oo dalbaday inay baahiyaan. Garsoorka Mareykanka ayaa sheegay in sawirada laga qaaday Usama bishii May ee sanadkii 2011, waqtigaas oo ciidamo Mareykanku leeyahay oo si khaasa u tababaran ay bin Laden ku dileen guri uu ku lahaa magaalada Abbottabad ee dalkaasi Pakistan. Maxkamaddu waxay aqbashay codsi uga yimid maamulka Mareykanka oo sheegaya in sawiradan yihiin qaar halis ah oo abuuri kara rabshado iyo weliba mudaharaado dalka Mareykankana khatar gelin kara. Wax muran ah kama jirto in dowladdu xaq u leedahay ilaalinta sawiradan, kana hortagto khatar kasto ay dhalin karaan, sidoo kalena ilaaliso wax kasta oo ka soo horjeeda danaha dadka Mareykanka, ayaa lagu yidhi qaraarkan ay maxkamaddu gaadhay. Maxkamaddu waxay xukuntay in laga hortagi karo khatarta sawiradan ay dhalin karaan, waxaanay CIA-da ku amartay inay ka reebaan xeerka xorriyadda xaqa cabirista rayiga iyo weliba in shacabku helaan dukumentiyada ay dowladda uga baahan yihiin. Sawiradan waxay si gaar ah u muujinayaan meydkii Usama bin Laden oo yaalla gurigii lagu dilay markii la soo qaaday ee la saaray markabka iyo weliba sida badda loogu aasay amaba loogu tuuray, ayaa ay warbixintan oo wargeyska Hatuf wax ka qoray ku soo gabagabeysay. Wargeyska Dawan ayaa daawadayaal bogiisa wararka dibadda waxa uu ku soo qaatay dhulgariir xoog leh oo ka dhacay bariga waddankaasi Ruushka. Haddaba daawadayaal, wargeysku isagoo amurtaasi ka hadlaya waxa uu ku bilaabay: dhulgariir xoog leh ayaa ruuxay meel ka baxsan jasiiradda moodka Ruushku leeyahay ee Kamchatka,
taas oo ku taala dhinaca bari ee fog ee dalweynaha Ruushka. Saraakiisha ku sugan gobolka xagga bari ee Ruushka ee Sakhalin ayaa bixiyay digniin ah inay soo socoto tsunami, hase ahaatee haatan digniintaasi waa laga noqday. Xafiiska Maraykanka u qaabilsan la socodka dhulgariirada ayaa sheegay in qiyaastiisu ahay dhulgariirkaasi 8.2. hase ahaatee mas-uuliyiinta Ruushku waxay sheegeen in dhulgariirku inuu ahaa qiyaas ahaan 6.7. waxa yar kadib dhulgariirkaasi waxaa ruuxan laga dareemay meelo badan oo waddankaasi Ruushka ah. Mana cadday in ruuxankaasi uu xiriir la leeyahay dhulgariirka ku dhuftay xeebta bari ee dalkaasi Ruushka. Ilaa haatan lama sheegin cid wax ku noqotay dhulgariirkaasi. Wargeyska Hatof ayaa boggiisa ciyaaraha waxa uu ku soo qaatay Lampard oo rajaynaya in John Terry uu raaco waddadii uu isagu raacay oo ah inuu heshiis cusub la saxiixdo kooxdaasi Chelsea. Haddaba daawadayaal, sidaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Hatof isagoo boggiisa ciyaaraha ku qoray. Daawadayaal, waxa uu ku bilaabay sidan: ciyaaryahanka Frank Lampard ayaa rajaynaya in saaxiibkiisa Chelsea John Terry inuu raaco waddadiisi oo heshiis cusub u saxiixo kooxda. Ciyaaryahankan khadka dhexe ee England ayaa la siiyey heshiis cusub oo hal sano ah oo uu ku sii joogayo Stamford Bridge kadib markii uu soo maray xilli ciyaareed uu jabiyey rikoorkii gool dhalinta ee Bob Tambling. Mustaqbalka kabtanka John Terry ayaa sidoo kale ahaa mid laga wada hadlayay kadib markii uu dhaawacyo la dhibtooday xilli ciyaareedkii hore, xitaa markii uu taamahan booska joogtada kama uusan haysan kooxda tababaraha ku meel gaarka ah ee Ravil Benitez. Laakiin Lampard ayaa u sheegay The Sun, "Waan ogahay in John Terry uu doonayo inuu joogo. Waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo Chelsea. Waxa uu dareemayaa si la mid ah si aan dareemayo. John Terry waa kabtanka kooxda, waxaana uu qabtaa shaqaad u fiican. Bilowga xilli ciyaareedka soo socda waxaan qabaa waa waqtiga kooxda ay eegi doonto xaaladiisa," ayaa uu Lampard hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Intaasna daawadayaal, waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkii wargeysyadu waxay qoraan ood habeen walba kala socotaan halkani, annagoo markaasi idin ku soo gudbina wargeysyadu waxa ay qoreen isla maalintaasi. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu isugu iman doono waa kamaradii Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, anigoo Jamaale iyo weliba Maxamed Soomaali waxaan idinkaga tagaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.